maantaka doodeen mushin kalsooni kala laabasho ah kaasi oo laga soo gudbiyay gudoonka baarlamaanka maanta kalsooni kala laabashada kalsooni kala laabashada gudoomiyaha ayaa waxa soo gudbiyay xilab libaanaha ka kooban sideetan kaasa taasoo ay maaragtay ku soo heedayeen qodobo oo sharciyan ah oo dastuuri ah kadib ka gudoon ahaan markaan eegnay qodobada lagu soo eedeeyey iyo sharciyadoodana annaga sidaasayaan ku qabanay ama eedeemihii lagu soo difaaco lagu soo eedeeyey isku difaaco sidaas ayuu kusoo noqon karaa inuu gudoomiye noqdo haddii isku difaaco waayeen codka lagala noqdona halkaas ayuu ku waayayaa weyntii gudoonimada wuxuu noqon doonaa xildhibaanka iyo xildhibaanada reer galbeed haddaad noo xustid qodobada soo jeedinta ahaa ee gudoonka laga soo gudbiyey ee xildhibaanadu ay ku eedeynayaan in gudoomiyaha uu ku gudbay dastuurka dowlad goboleedka maxay ahaayeen dhowr qodob inaan ku hadno aan ma doonay kolley baritoona ayay bilaabanaysaa dadiisa sidii ayaa ii soo gudbi doonaa dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey aad ka daawan doontaan kilay social media gudoomiyaha baarlamaanka galmudug cali gacal casir oo v o a ay la xiriirtay ayaa u sheegay in aysan jirin xildhibaano uu aqoonsan yahay islamarkaana aan laga keeni karin xilligan muushin arrinkaas waa maqalnay sida aa u maqasheen mana ogi xildhibaano ku shiraya magaalada dhuusamareeb ku shiraya ma ogi oo xildhibaano reer galmudug ah oo aniga gudoomiye baarlamaankaan ahay ee aan u ahay gudoomiye ma ogi rag dhallinyaro ah oo ayaa jooga isla markaasna hadda ka hor waxaad ogeyn inaan mediyaha u sheegay in aanan aqoonsanayn xildhibaano dhuusamareeb laga sameeyey inaanan aqoonsanayn inaan maaragtay hadda ka hor mediyaha ka sheegay aniga xildhibaano aan aqoonsanahay oo mooshin iga keeni kara oo ama sharci doortay ama ah xildhibaano cusub oo aan aqoonsanahay oo ama aan wax ka ogahay ama liiskooda aan haayo ama aniga aan ogahay ma jirto sidaa darteed ayaga aniga ma aqoonsanin xildhibaanana uma aqoonsani mana iga keeni karaan mooshin sidaa darteed waxaa loo maray si sharci darro ah shacab ayaa la shiriyey laysu keenay warqada loo dhiibay markaasaa la yidhi mooshin waaye sax ma aha mooshin aniga waxaa iga keeni karaa baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ayaa iga keeni karaa ayagana fasaxay ku jiraan waxayna joogaan magaalada muqdisho waxay joogaan cadaado waxay joogaan cabudwaaq dhuusamareeb naftirkeeda qaar joogaa maaragtay mana ayna isu imaanin hal qof oo reer galmudug oo xildhibaan oo ka qayb galna ma jiro adiga muddaad hadda deegaanadii dowlad goboleedka gaafmeer ka tahay oo muqdishoad ku sugan tahay waxaadna ku baxday sabab khilaafa oo madaxweynaha idinkala dhexeeya adii madaxweyne ku-xigeenka oo mar kale barbarka ah arrinta khilaafka siyaasadda deegaanada galmudug marka muqdisho aad muddo ku sugan tahay ma lagugu dhaliili karaa maqnaantaas muddada aad ka maqan tahay galmudug runtii waa wax la isweydiin karo shalayte annaga waxaa u nimid dib u heshiisiin si galmudug dhibaatada looga bixiyo ayaan u nimid oo dhuusamareeb iyo cadcadaan ka kala nimid midda kale muddaad joogtaa ma aha laba bilood waa inta aan joogno dib u heshiisiinaa socotay dib u heshiisiintii waa lagu guulaystay way dhammaatay in qodobadii lagu heshiiye la kala qorabisaa noo dhineyd tan marka waxaa weeye qodobadii ayaa la diidan yahay muushinada madaxda maamulka laga keena ma ahan ugub ha yeeshee sanad ka hor ayaa xildhibaano ka tirsan galmudug oo laba u kala qaybsamay waxa ay la kala safteen madaxweynaha gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo barbar ah iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ay wada jireen gudoomiyaha baarlamaanka galmudug waxaana hadda mar kale jira khilaaf u dhexeeya dhinacyadii sanad ka hor iskhilaafsanaa balse madaxda dowladda federaalka soomaaliya ayaa kol hore isu soo dhoweeyey dhinacyada inkastoo hadda ay ku guda jirtay dhexdhexaadintooda waxaana mar kale xiisadda siyaasadeed ee galmudug cirka ay isku sii shareertay kadib markii gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka ay kasoo horjeesteen go'aankii dhowaan ka soo baxay shirkii kismaayo oo ay ku kulansanaayeen hogaamiyaasha maamulada oo qayb uu ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka